صورة وتصحيح بيال ميل كستو جوكتان هلكن وجنا الكذب قال كوررك والله بدأ بيش تبناد سنة كلا بكون لبطني سدح قد بدأ وجو وين وررك ندين هينا وحكم ده دجال ليسكو أديك سدي بانجدو يمديو أو عليك دعي دكمة الدين له إمجالة مقدسه مدحونا حسن شق محمود أوصف رجلي مورن ككتاجن حكون ندي مسق ماسقة إيجودومياشي محكمة ده أولوغي يريدو سمرب غاري قرحي اللغي سوبوحيي أولا فشليي إزبايس عصب أو قبايلا أولوغي دواقي قبل كجل كدود آدميس أوكو بيرتاي دغال كاللغو سواف جرأيو شباب كوكو غوطنسن شبالله دحي سياسيين تكون فرقل بيد أو شاعيي هال آرين أو حسن شيخ محمود أو كعود سدي إي دولة توركيغا أو وركسو سرتاي قرحي كدعيان كرا intaasi saaxiibo yar waxa ayaan qodobada ugu door karaan warka channelka dabagalka wararka aadiyad ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribe sar muqaalka like sar share gare oo la wadaag saaxiibada ad kuma san tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhaway channelkan haatan aniga ku wareejiyo wariyeena oo ino soo gudbinaya wararka si oo faahfaahsan ad baad u maasan tahay halkan waa channelka dabagalka wararka daawadiyal haatan ku soo dhawaada qodobada maqasheen oo faahfaahsan dagaal la isku adeegsaday bangada iyo mindiyo ayaa ka dhacay qayb ka mid ah degmada Daniela ee magaalada Muqdisho waxa dagaalkan oo la isku adeegsaday mindiyo iyo bangada uu ka dhacay xaafada CC gaar ahaan afafka hore ee masjidka oo minaa Xilbur dagaalka ayaa la sheegay inuu ka bilowday muranka dhashay maqaayada sheekh laga cabo gaar ahaan kursi la isku qabsaday waxaan dhinacyada isku dhacay u kala yimid gurmadiyo inta la xaqiijiyay hal qof oo ahaa dadkii dagaalama ayaa dhintay halka mid kalena dhaawac uu soo gaaray waxaana la xiray qaar ka mid ah dadkii dagaalka ku lugta lahaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka waxaa marmarka qaar kood ka dhaca gacanka hadalka dhasha waxyaabo aan macno badan lahayn kuwaas oo aakhirkii sababa dhimasho iyo dhaawac aan loo baahnayn si kastaba ma jiro wax waraa ka soo baxay laamaha amaanka oo ku aadan tirada dadka ee gacanta ku hayaan ee falkani ka dambeeyay iyo waliba in lagu raajoogo xubno kale oo la sheegay inay goobta iskaga baxsadeen geesta kalena madaxweyne Xasan Sheekh ayaa farageliye muran ka taagan xukunkii musuqmaasuq ahaa halka gudoomiyashii maxkamadaha looga yeeray Dhuusamare sida aan ku eleyno xogaha ee imaanaya magaalada Dhuusamare ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa farageliye xukun ee gaartay maxkamadda gobolka Banaadir taa oo la keenay in xeer ilaalinta ay raacwaan ka qaadato isla markaasna dib xabsiga loogu celiyo xubnihii kala duwanaa ee maxkamadda qaarkood ee CDC madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana Dhuusamare ugu yeeray gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo kan raacwaan iyo xeer ilaaliyaha qaranka xubnahan ayaana saacadii ugu dambeeyay kulamo kala duwan la qaateen madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa tilmaamaya in isla qabsi xukunkaas ka dhashay uu taagan yahay kadib markii gudoomiyasha ay diideen raacwaan ka xeer ilaalintu ay qaadatay isla markaasna arrinka ay carar ka muujiyeen tilmaameen in loo baahan yahay in la dhaqan geliyo xukunkooda halka xeer ilaalintu ay tilmaantay inay raacwaan qaadatay xubnahaasna xabsiga lagu sii hayo isla markaasna aysan ku qanacsaneen qaabka ay u riday xukunka maxkamadda gobolka Banaadir balse talaabooyinkaasi isla qabsiga ayaa la tilmaamaya inuu soo farageliyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama oga natiijada rasmi ah soo dhamaan doono kulanka madaxweynaha iyo xubnahaasi uga soconaya magaalada Dhuusamare si kastaba maxkamadda gobolka Banaadir oo dhageysanaysa dhawaanahanba musuqmaasuq loo heysto dhowr xubnood ayaa waxay ugu dambeyn ka gaartay go'aan taa oo keentay in qaar kood xabsiga lagu siiyo halka qaar kalena dambigii lagu soo oogay lagu waayay dhanka kalena gaari qaraxyo laga soo buuxiyay ayaa la fashiliyay wararka naga soo gaaray gobolka Gadaaye ayaa sheegay in degmada Doolo ee gobolkaas lagu fashiliyay qarax culus oo ay diyaarisay kooxda qawaarish shabaab ciidamada amniga degmada Doolo ee gobolka Gadaaye ayaa fashiliyay qaraxas ayagoo gacanta ugu soo dhigay gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa inkastoo wali la xaqiijin bartilmaameedka gaariga qaraxa ee la fashiliyay qorshiisa balse laamaha amniga ayaa laga soo xigeenayaa in kooxda ay u socotay inay gumaado shacabka degmada gudoomiyaha degmada Doolo Maxamed Xuseen Cabdi oo si kooban uga hadlay arrinkan ayaa waxa uga mahadceliyay ciidanka amniga shaqada adag ee bulshada u hayaan iyo fashilinta jirqoolka kooxda ay ku soo arurtay qaraxun waa sidoo hadalku dhigay gudoomiyaha ayaa kula dardaarmay ciidamada amniga in la joogteeyo shaqada adag isla markaasna ay muujiyaan howlkarnimo iyo vigilantaria qaraac la fashiliyay ayaa imaanaya xilli kooxda shabaab maalmihii ugu dambeeyay culays soo saareen gobolka Gado ayaga oo bar kontrolna ka sameystay wadada xiriirisa degmooyinka Luuq iyo Doolo ee gobolka Gado si kastaba kooxdan oo wajeyso guluf culus oo isku garabsanayaan ciidamada dawladda iyo shacabka hubaysan ayaa sida muuqata xilligan culays ka saaraya goobaha ay markii hore ku xoganeen xilli
laga xoreeyay deegaano badan oo ka tirsan gobolada dhexe ee dalka. halka dowladda wada yar naga la socotaan waa janaalka dabagalka wararka isbahaysi cusub oo qabaa'ilahana waxa looga dhawaaqay gobolka Galgaduud deegaanka Wardhoomaale ee dhaca gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya saacadii ugu dambeeyay waxa isbahaysi xoogan uga dhawaaqeen beelaha kala ah xeer mursada iyo xawaadle kuwaas oo isku dhaarsaday dagaalka qawaarishta markii ugu horeysay abid xubnahan ayaa yeesheen isbahaysigan saddexda beelood ka kooban waxayna tilmaameen in isbahaysigan yahay mid al-shabaab looga saarayo deegaanada kooban ee kaga sugan yihiin beelahaasi deegaanada ee degan ee ka tirsan gobolka Galgaduud in ayadan oo fadhiga ay yeesheen runta isku sheegeen ayaa la tilmaamaya in ay ugu dambeyn ku dhawaaqeen isbahaysigooda isla markaasna ay isku dhaarsadeen in si wada jir ah ee dagaalkan u wada qaadaan lana xoreeyo deegaanada kooban ee kooxda shabaab ka gaarsayeen gobolka Galgaduud gaar ahaan goobaha beelahaasi ay degan dagaalkan ayaa la filaya in si gaar ah loogu xoreen doono deegaanada shabaab ka joogan gaar ahaan goobaha ay degan beelweynta mursade waa la tilmaamay in lagu garabsiin doono dagaalkan culus beesha xawaadle ayaana la tilmaamay inay diyaariyeen gaadiid iyo ciidamada u badan kuwaas oo kasoo dhaqaaqi doona gobolka Iran halka beesha xeerna la tilmaamay inay ka dhaqaaqi doonaan dhulsoomareebii agaarahida ugu dambeyn la isku tagi doono degmada Ceelbuur waa sidee tilmaamayaan xogaleeyo tani ayaa imaanaysa xilli sidaan oo kale beelaha saacad saruur sareebaan iyo sidoo kale suurre ee isbahaysi uga dhawaaqeen gobolka mudugtaas oo suura gelisay in al-shabaab inta badan laga saaro degmooyinkii muhiimka ah ee gobolka kaga sugnayeen qorshaha isbahaysiga beelahani ayaa la tilmaamaya in fikirkeeda uu la yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud taas ayaana la sheegayaa inay saacideyso in beeluhu ay xoreystaan deegaanada isla markaasna isku garabsadaan dagaalka adag oo ay garab kaga helayaan dowladda Soomaaliya waxaana xogaa qaar ee aan weelayn tilmaamayaan in sidoo kale laga yaabo maalmahan ugu soo aadan in isbahaysi ay ku dhawaaqaan beelaha Abgaal iyo Dudubley kuwaas oo la tilmaamayo in iyaguna iska kaashan doonaan xoreynta deegaanadooda gaar ahaan goobaha ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab ciidamada admisna waxa ay ku biireen dagaalka lagu soo afjaray shabaabka ku go'doonsan gobolka Shabeelada Dhexe wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeelada Dhexe ayaa sheegay in ciidanka howlgalka midowga Afrika ay ku sugan gobolkaas ay haatan ku biireen dagaalka ka socda aagga deegaanka Cali Folder oo dhaca duleedka degmada Mahaday halkaas oo ay muddo ku go'doonsan yihiin shabaab aad u badan ciidamada admis ayaa lagu soo waramaya inay duqeymo ka bilaabeen deegaanka kuwaas oo ay ku garaacayeen xubnaha qawaarishta ay ku sugan dhulka hoodka howlgalka xoogiisa waxa uu ka socdaa jinka wabiga Shabeelada gaar ahaan inta u dhaxeysa deegaanada ciidciidka iyo sidoo kale Voldere oo ka wada tirsan gobolka Shabeelada Dhexe talaabadan ay qaadeen ciidamada admis iyo duqeymaha oo iyo duqeymaha ay wadaan ayaa yimid idii markii toddobaadyo badan ciidamada dawladda iyo kuwa dadka deegaanka Al-Shabaab kula dagaalamayeen dhulkaas oo ahood haddana ay godad waaweyn ka qoteen argagixisada dhulkan oo ah mid aan la gali karin godad iyo buuro leh ayaa keentay inay gabaad ka dhigtaan maleeshiyada shabaab wuxuuna howlgal ku qaatay maalmo badan ujeedka ayaa ah in kor iyo hoos laga weeraro xubnahaas in meesha lagu soo afjaro maadaama inta badan deegaanadii kale laga saaray kooxda shabaab xaaladda ayaa haatana mid aad u kacsan mana jirto xadul oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo Hirshabeelle oo ku aadan dhaqdhaqaaqyadaasi Shabeelada Dhexe ayaana ka mid ah meelaha lagu jabiyey kooxda shabaab maadaama wejiga koowaad ee howlgalka socda looga saaray dhul ballaaran oo ku yaala gobolkaas si kastaba Soomaaliya ayaa waxa ka socda gulufkii ugu xoogganaa oo ka dhana shabaab kaas oo iska kaashanayaan dowladda federaalka iyo dadka deegaanka waxaana haatan dagaalka xooggiisa uu ka socdaa maamulada galmudug iyo Shabeelle geesta kalena siyaasiyiinta koonfur galbeed waxa ay shaaciyeen hal arin oo uu Xasan Sheekh codsaday siyaasiyiinta kasoo jeeda koonfur galbeed oo doonayaan in isbeddel maamul uu ka dhaco deegaanada maamulkaas isla markaasna doorasho la aado bilaha soo socda ayaa waxa ay gaareen maalinka hor magaalada dhulsoomareeb waxayna faahfaahin ka bixiyeen waxyaabaha looga hadlay kulankii ay la yeesheen madaxweynaha wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya haddana u sharaxan madaxweynaha koonfur galbeed maxamed aadan fargeeti oo garbiisa ay taagnaayeen siyaasiyiinta u raacday dhulsoomareeb ayaana waxa uu ka hadlay arrimo dhowra wasiir fargeeti oo faahfaahin ka bixinaya waxyaabihii kala soo hadleen madaxweynaha ayaa sheegay in ugu horeen
ee Xasan Sheekh kaga soo tacsiyeen geesiyaashii ku shahiiday dagaalka xaqa ah ee hoggaamintiisa uu jooga dhusamare sidoo kale wasiir hore Bargeeta ayaa sheegay in madaxweynaha ay u soo cadeeyeen inay ku garab taagan yihiin dagaalka isla markaasna dhawaan ee Koonfur Galbeed ka bilaabi doonaan abaabul dagaal oo loogu diyaar garoobayo wajiga labaad ee dagaalka oo ka bilaabo doono Jubaland iyo Koonfur Galbeed intaas kadib waxaan u sheegnay bay yiraahdeen in madaxweynaha aan kala hadalno arinta doorashada iyagoona ka dalbaday in isaga iyo gudoomiyaha golaha shacabka ay qaataan doorkooda kaga adan fulinta heshiiskii ay garwadeenka ka ahaayeen ee beedhabo looga gaaray muranka doorashada. Warbixintaasi kadib wasiir hore Bargeeti wuxuu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu siyaasiyiintan isla socotay ka codsaday inay siiyaan waqti oo mar kale ay wada tashiiskugu soo laabtaan. Si kastaba siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ayaa waxa ay waqti iyo juhdi badan ku bixinayaan sidii loo qaban lahaa doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xilligan la filayay in qabanqaabadeeda ay bilaabato, balse lafta gareen ayaa la tilmaamaya inuu damacsan yahay waqti dheeri ah in loogu daro isagoo haatan isku hoolaya ama isku diyaarinaya dagaalka adag ee lagu jiro kooxda Al-Shabaab taa oo la sheegayo inuu gambasho ka dhiganayo Cabdi lafta gareen. Waagaagii Dawud Yaalim kan waxaan u eegaynaa dawladda Turkiga waxay war ka soo saartay qaraxii ka dhacay Ankara. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Wadanka Turkiga ayaa sheegtay in weerar lagu beegsaday meel u dhow xarunta baarlamaanka dalkaas ee magaalada Ankara, tilmaantay in weerarkaas ay ku dhaawacmeen laba askari oo boolis ah. Qaraxan oo ahaa mid xoogan oo uu daba socday hoola aad u xoogan ayaa laga maqlay meel dhowr kilomitir u jirta goobta uu weerarku ka dhacay. Wasaaradda ayaa sheegtay in laba qof ay weerarka soo qaadeen, gaarina ay ku yimaadeen afafka hore ee irida laga galo agaasinka guud ee amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, ayna qaadeen weerar bambaano oo ugu yeertay mid argagixiso. In ka mid ahaa argagixisada ayaa isqaxiyay, kan kalena waa la toogtay, ayaa wasaaraddu ku sheegtay qoraal ay soo dhigtay baraha bulshada, iyadoona inta ugu dartay in laba askari ay dhaawacyo fudud soo gaareen. Goobta la beegsaday ayaa marti gelisa dhowr wasaaradood iyo baarlamaanka Turkiga, kaas oo lagu waday in kalfadhigiisa uu ka bilowday waqtigaas, isla markaasna uu khudbad ka jeediyay madaxweynaha wadanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan, isagoona ugu dambeyn madaxweynuhu furay kalfadhigii baarlamaanka wadankaas. Gudaan Dawud Yoolanagaynta Warki oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka, fadlan Dawud qayb ka noqo saaxiibada ku soo xirmaya janalkan ee ka hela xoogii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halkaas noogu reeba muuqaal kala sii wadaaga saaxiibadiina, laakiin waa inoo muhiim waana kumaasantiin daawashada iyo la socodka warka janalka dabagalka wararka.